bariga dhexe ayaa saacdihii hore ee maanta martigeliyey mid ka mid a weeraradii ugu xumaa kadib markii mareykanku uu ku weeraray gudaha dalka yeman diyaaradiisa boombooyinka ridada dheer oo aan diyaaradaha kala qaadi karin ee culeyskooda dartood ahna diyaarad istraatiiji ah oo lagu magacaabo ptas iyadoo xogayaha difaaca mareykanka aston uu shaaciyey in weerarka yemen ay ka geysteen uu yahay weerar lagu beegsaday shan goobood oo uu sheegay in ay yaalaan gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe e xootiyiinta ioxarumo kaleo muhiim ah oo -oh kamida goobaha lagasoo weeraro badda cas sidauseega kanwaa weerarkgu horey ay la kulmaaa xotiyiinta waxaana la beegsaday bartlama ku yaala koonfurta sanc caaga kahalaan iyo alcayla ee bariga magaalada sacda diyaarada bas waa mid kamid diyaaradaha ugu xun ee biniadamku haysto waxana awoodaa tobanaan tan oo pombooyin ina qaado goobta ay ku dhufanysana wa dhulka hostiisa ugalaanbobooyinka a ku risoaamit waxaana lagu burburiyaa xarumaha iyo saldigyada dhulka hoostiisa ku yaala waana sababta bilowge weerarka ee iiraan ku qaaday isral aauga maqleynay dhinaca israel inadoor bidayso mareykank inuu kala qeybqaato weerarka jawaabaaku qaadaa iransababtoo diyaaradaha israel ma awoodaan inay gaaraan goobaha ay beegsan karto diyaaradan b a s si lagu gaaro xarumaha nuclear iranna iyosaigada muhiimka dhulahotisa ku yaala ran waxaalo baahanadyaada aaweerarka yman ayka gestdyaarawaaga hanaanka gantaalada raxanka ah ee halka bartilmaameyd ku dhici karo loogu yeero g d a m taasoo loola jeedo in hal bartilmaameyd lagu ridi karo boqolaal gantaal hal waqti tanina waxa dhaca marka la doonaya inaan dib loo adeegsan amaba aysan qofna kasoo kicin goobta ay bombooyinkan ku dhacayaan bombada ugu yar ee diyaaradan inqaada ayaa lagu sheegay in coleyskeeduu dhan yahay sagaal boqol oo kiilo ilaa hada masoo bandigan xoutiyiinta intuu gaarsiisan yahay kasaaraha ka dhashay weerarkan balse keliya waxay xaqiijiyeen in ay weerar la kulmeen diyaaradan b t a s ee weeradhay yamanna waxaa laga soo duuliyay saldhiga ciidamada mareykanka ee witman oo ku yaala gobolka massuuri ee dalka mareykanka taasoo xaqiijinaysa in diyaaradan aysan joogin meel aan ahayn gudaha mareykanka sababto waa mid ka mid a qalabka ugu muhiimsan ee mareykanka oo laga hortegay in xog sirdon laga helo xogeeyaha difaaca mareykanka loyd aston ayaa sidoo kale yiri isticmaalka boombooyinka ridada dheer ee diyaarada b too waxay muujineysaa awooda mareykanka inuu weeraro bartilmaameedya noocaan ah geysan karo wakhti kasta iyo e meel kasta isagoo sii hadlayana waxauu sheegay maraykanku kama labalabeyn doono inuu qaado tallaabo oo ku ilaalinaya muwaadiniinta mareykanka iyo danaha iyo kahortaga weerarada ka dhanka rayidka iyo xulafadiisa gobolka marka loo ego xeerka awoodda weerarkan oo ay ka dhigan tahay <muchas> mid ka mid a awoodihiisii ugu sarreysay uu mareykanku u adeegsaday xootiyiinta ayaa ka dhigan inay sidoo kalena tahay fariin suurtagal ah in loo dirayo dhinaca iiraan sabaaba la xiriida iiran oo ku hanjabayso in weerar kasta oo jawaaba uga yimaado dhinca israeil inay si dhaqsa leh uga jawaabayso macadda hadii tani ay tahay fariin ah waankusoo werari doonaa diyaarada pto na waxay gaari doontadhulka hoostiisgudahaowgalkii ugu dambeeyey ee diyaaradan a ka fuliso bariga dhexeayaa la aaminsanyahay inuu dhacay maalmihii ugu dambeeyey ee xilka uu ka degay madaxweynihii ugu horeeyey uguna dambeeyay madowha ee mareykanka hogaamiya brack obama markaasoo diyaaradan oo kasoo kacday isla saldhigga ay hadda kasoo kacday diyaarada duqeysay yeman ay duqeymo ka geysatay bartilmaamada ku yaala ama xero la sheegay ina

isagoo carabka ku adkay in mowqifka gaza iyo lubnaan ee taageerada xootiyiinta uusan marnaba istaagi doonin oo aysanka leleexanoninwatin aaa dhankooda ku waramay in sagaal weerar ay fuliyeen ciidamada mareykanka islamarkaana ay ku beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada sacda waxaan sidoo kale lix weerar oo kale lola beegsaday degaano dhowr a oo dhanka waqooyi koonfurta kaga beegan caasimada a alm jirtl hadacidsi madax bannaan usoo bandigtayweeraa dhinaca israiila raisal wasaaraha israel benyamin netanyahu ayaa lagu waramaya inuu meelmariyay bartilmaamidyada gudaha iiraan ee israel ay weerarayso si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada iiraan ee kowdii bishan ay ku qaaday israel sida sheegtay shabakada a b c news ee mareykanka oo xiganaysa ilo gudaha israela warbixintan balse laguma sheegin bartilmaamadyada sidoo kalena laguma cayimin waqhtiga ay weerarada israel qaadi doonto wargeyska new york times ayaase maalin ka hor baadiyey inay israel weerari doonto sadhigyada gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn warshado iyo xarumad dowladeed oo ku yaala gudaha iiraan ilahaw wargeeska xigtay ayaa sidoo kale suuragal ka dhigay inay israel beegsan doonto xarumaha shaybaarka cilmi baarista nuucleark iiran dhamhaantii hadii aan aragno israel oo xarumad dowladeed oo gudaha iiraana bombooyin ku dhufanaysa markaa waxay ka dhigan tahay ku dhawaaqisdagaal dhinaca airaan ayaa sidoo kale maanta taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka iiraan janaral xusein salaami ayaa hadal soo saaray iyadoo telefishinka aljaziira uu sheegay in uu taliyahan yiri si xanuun badan ayaan uga jawaabi doonaa hadii uu dhaco

in israel a is xadidi doonto haddii ay weerareyso dhinaca eraan iyadoo laga cabsanayo in israel weerarkeeda uu sabab u noqdo dagaalwoyna ka dhaca gobolka bariga dhexe meel kasta ayay xiisadiisu ka taagantahay diyaaradaha dagaalkee ruushka ayaa maalintii labaad uqiimo ka geystay magaalooyinkii tuolooyinka ku yaala waqooyi galbeed dalka siriya iyadoo weerarka ruushka u adeegsaday lix diyaaradood oo kale ah suo abaatani afar iyo diyaaradiisa kale ee sodon iyo afar oo isla suuqo waxana beegsadeen bartilmaamido ku yaala idlib latica iyo hama siday sheegtay wakaaladda wararka suuriya ee sana telefishinka aljazera ayaa ku ramey inay weeraradan hasaare kasoo gaareen dad riyid a meelaha la beegsado idlibah ayaa isugu jiro goobo lagu sameeyo alaabaha guryaha iyo warshado saytuunka iyo qalabka guryaha sameeya oo in ka badan toban qof ay ku dhinteen soddon kalena ay ku dhaawacmeen gobolka waqooyi galbeed ee suuriya ayaa waxaa ka taliya suniyiinta kasoo horjeeda maamulka bashar al asad iyadoo telefishinka dowladda syriya uu ku sheegay weerarkan ay gobolada ka geysteen diyaaradaha ruushka inay digniin u tahay mucaaradka <muchos> waqooyi galbeed oo ay sheegeen in ay isku diyaarinayaan weeraro ay ku qaadaan ciidamada kaamun qaata bashar al asad ee dalka syuria weeraradan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xili laga digayo xaaladda syria waxaana walaac laga muujinayaa dagaalka in uu dib uga qarxo dalkaasi syria barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka od maalin iyo habeenba aad ka maqashaan bartan iyo etoobiya imaan jaamaca ayaad la socotaane wararkal ee noo dhiman <laughs> oo la xiriira dhacdooyinka ugu dambeeyey ee azalubnaan iyo iskhormaadyada ka socda xadka lubnaan iyo gobolka waqooyi israel ee haysato iyo gudaha khaza xaaladihii ugu dambeeyey markaase negaragua madaxweynaha dalka negaragua waa daniel ortego ayaa weerar ku qaaday ra-isul wasaaraha israel benyamin netanyahu isagoo ku sifeeyey inuu yahay wiilka shaydanka iyo hitlerka xiligan nool oo ay sabab u tahay sida uu sheegay siyaasadiisa argagixisada taasu uu ku doonay inuu ku baabiiyo shucuubta y kamid yihiin shacabka falastiniyiinta ee marinka khaza madaxweynaha nigaraaguwaa dunidu ugu baaqay in loo baahan yahay in laga qabto dunida binyamin netanyahu haddii kalena ay dunidu rogman doonto isagoo ku sifeeyey inuu yahay wiilka shayddaanka iyo hitlerka xilligan nool oo ay sabab u tahay sida uu sheegay siyaasadiisa argagixisada ah taasu uu ku doonay inuu ku baabi-iyo shucuuba ay kamid yihin shacabka falastiiniyint ee mareynka haza madaxweynaha nigragu dunida ugu baaqay in loo baahan yahay in laga qabto dunida pinyamin netanyahu haddii kalena ay dunidu rogman doonto